السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بص السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحبي. ساعدكم غبتين عشر كيار ماينا وقذو قلنا وانا بلابينا لكن نيو عشر دي هراء وصو بحجري وحيابو عن جعلا اناني لو داقو واني لو داقنا جفتو ما ترى بنا دي لو داقو وحاكا بدي كاريقا نوع ربها هذا من الله لك هذا قاقيسي وحافي عن ان مركاكو اسوك شد بسم الله يا دهالي kidibne adkaarta loogu talagalay gowarada ama wixii la raacay oo la akhristo oo ajirto oo ee tusaale ahaan ay ka bitaa subaxnimada saqar lahaada kuma kuna noqonayo inaga la wabilaabina marka sadku wara qabtiin baabuurto dhan way wada leeyihiin handbrake aan ayagoo dhor nooc leh gaarigan one automatic handbrake isna sida geerka amulo u yala sadku wara qabtiin automatic hore handbrake isna meeshan looqo ku ali jiray oo lugta lagu riix jiray ku yalay laga dakan ku miyaalo waa u jeeda shareler iyo frame isku ah mid ah ku yalo handbrake isna ki hore automatic hore inta kula haajiray hada kan male een handbrake isoo waakana oo sida geerarka amo gaariga geerka amo u dhaqma kan waa marshada waa taqaaniin oo jahaadirkan baawurkan baakin oo ku jira een gaariga marka kicina ogaadna tan waa forward draft ki waaye aydan waa sharxi doona een hadana aan si ugu garno gaariga isna insha Allah ila saacad wanaagsan saahada dabku ku jooga oo gaariga dabkiisa dhan wooyimid laakiin ma kacsana dabki basa joogo laakiin gaariga dama kacsano aan ku darna marka inaan kicino gaariga saamu kacsan yahay jaa dhaqaaq uu sameeyay een waan u jeedaa aan bilaawna marka sidaad ka warqabtid kan handbrake uu hadduu i taagan yahay mar laa marka socodka bilaabo waxaan u baahanahay inaan dajiso san dajinaa oo san geynaa waa marka socodka u baahdo hadduu taagan yahay handbrake i taagan gaarigan dhaqaaq dhan kuma jiro okay marshada saa u jeedid hadda waxay sheegaysaa in uu backing taagan yahay si fiican u rafiiri meeshan looga ku jiro dadka qaarkiisa looga qarsadaan loogaas daagilisid marshada ma shaqeynayso midan waa backing midan waa refis midan waa normal oo meelaha qaar dalcadaha yarka iyo waxyaabaha qofkii u baahnaa gashto dhidan waa midii laga soconayay duwe iyo elna waa ayagana la mid oo marshooyin caadi loo isticmaalo mararka qaar culayska iyo waxaas aad dareentid aa loogu talagalay in la gashto waafahantay marka laan ku celiyo b backin hadda gaarigan backin uu ku jiraa backin oo cadeynaya inuu joogo revis markii la gelinayo oo gadaal loo soconayo revis waaye revis-kan geysanaysa enta markii normal waaye oo waa u baahan tahay naftirkeeda mararka qaar dalcada iyo meelo oo taag laga degaa iyo waa gasho kartaa dhiidan waa midi lagu dhaqaaqayo lagu soconayo duwe iyo l ayagane waa iska caadi oo waa waxa la gashtaa caadiga bida backing waaye artana revis waaye entane waa folo hadday normal aan idinku sheegi laakiin waa folo black gear la'aan waaye wax gear kuma jiraan labadan enta iyo bida gaariga waa lagu kici karaa laakiin marshidaashan kala doo joogo gaarigaas ma kacaayo bataatanba ma kacaayo laakiin n iyo b labadaba gaariga wuu ku kacaa had just now b igu kacay enta hadii la geyna waa foolo oo bilaa marsha la'aan waa ku kacaa gaariga dhiidan waa tii lagu dhaqaaqay duwi elna marka aad meel culays iyo cariiri aad dareen ama baarku culays ka dareentid aa la geystaa aan ka gudubno midaan aan u nimaadno waa forwal laba foolalkan waxaa loo isticmaalaa laba walxaato markii aad bacaad gashid meel bacaade iyo markaad dhiiqo gashid esha l waxaa loo isticmaalaa bacaadka hashtan waxaa loo isticmaalaa dhiiqo tusaale ahaan labadooda bilcags way noqon karaan oo esha waxaa ka dhigi kartaa dhiiqo hashtan waxaa ka dhigi kartaa bacaad oo labadaba nooc labadaba qofka aad rabto u isticmaali kartaa aan ka gudubno dhinaca kale aan soo aadno kan marna asiga waxaa kuu noqonaya frizon marna asiga waxaa kuu noqonaya brake oo waa naqanaa sidaa ku naqaano gaariga automatica waa sidaa midkan marna wuxuu noqonaa brake marna wuxuu noqonaa frizon kanna waa taqaani waa sheelrhi waa sidaa ugu jeeda gaarigaas
afka soo raal looga baahan markay aawadiisa ina fara food soo saar soo saarti aadan ka badinin mu u baahan gaarigaan oo shaar la baran mu u baahan oo sida geergo kala ma aha een kor aan soo aadno een niyow kan steer log ala dhahaato saalix dhiga isteesadan kor ay u kacsan tahay qofkii dheer oo anfaca sidaan dheer anoo kale waa gaabanahay kana qabana waa soo dejistay seersadii hoos ay soo noqoto u jeedaa maana waa qabana kor ay aadi seersadii oo kor ay aadi waxay ku anfacaysaa dadka dheer dadka gaaban ee u kala saamaxda qofka gaaban logo gashana seersadii hoos soo dejisana qofkii dheer oo kala soo galo isla markii way gaaway way qabanaysaa waxa sameeyna kor u qaada kor u iska geyna lo asagna digisa wuxuu kala leeyahay een kan sa ujeedin waa kristale oo ki muraayad lagu dhaqaa waa tusaale ahaan aan ku tuso een sa ujeedid hadda waa ka saam muraayadi dhaqtaan oo ku haya boosis iyo wax walba leey qofki raba cabrada oo kala geysana cabrada low iyo high wax walba kale leeyeen okay waa ka saa waa ka hada ujeeda tartiib waa een marka inta geeyo saaid oo noqona marka inta wada geeyayna toos u damay een waxa kala jiro kan marka aad kor u qaadid dibiyo keenay saa u jeedid iyo farna u jeeda iyo farina maraydo hore way dhaqmeysa akasa een marka aan u gudubno dhinaca kale een midkaana soo haray midkan wuxuu qaabilsan yahay frijoyinka tusaale hadda jaasa u jeedid wuxuu sheegaa in aan wax u leeyahay xaraba midig een dhinaca kale aan u gidiyo dhinaca kale wuxuu sheegaa in aan bidix u leeyahay xaraba een kale ma aha waxa badan oo qabtaa leerka baaquurka xataa waa laga shidaa jaa hadda sa u jeedid nalki weyna ee daaran een wuxuu kala qabtaa iga joog midkii lahayd saakarkiis meeshaas nalki iga joog baaqa bixinay wuxuu kala qabtaa nalalkan hadda daaran already wuu damiyey waa kaasaa wuu damay marka waxyaabo badan oo qabta hadda jaawo daaran yahay marka waa ka een qaybtaana noo hartay qaybta sharaxaad badan ay leedahay een waan isku dayaynaa sharaxno kan leerka hoose nalka weyn midka ka hooseeyo aa laga daaraa inta midkan leerka weyn aa laga cabira registra kor iyo hoos marka hoos u baahan tahay inaad ku aftiinisid nalka iyo marka u baahan tahay inaad kor aftiinisid oo ku kala saaraa kan kululeysada waayo oo muraayadaha nal muraayada dambo oo gaariga muraayadiisa dambo markuu baraf ama meel dhul qabub la tago looga qaadaa kulaylka midkaanne waa leerkan oo gaabayaa leerkan hadda sa u jeedid meesha waa mugdi hadda waa soo aftiinaa waa u jeedaa meena ujeedaa waa aftiinkaas oo qabtaa kanne waa haadadka haadadka bidixii midig oo left iyo right marka gaariga aaratid muraayadiis markaa ka degaysa muraayadiis markaa aratid inaad soo laabtid midkaanaa ka laalaabaysaa midkaanaa ka soo dejinaysaa asagana intaas oo qabtaa kan waa intaas labadan shayne labadan godne tusaale sida kan oo kale haddaa u baahato haddoo kan meeshiis booskiisa oo celidoobo kanaad gashanaysaa kan waa feeg labadan buu waa feeg wixii kale aa u baahatay aad gashanaysaa sidaasoo loogu talagala ayaga aan ka gudubno kan waa taqaanaa furihii meesha laga kicinayo gaariga waay oo muu baana sharaxaad badan as waa gelinaysa waa kicinaysaa lock iyo icc iyo on iyo off star intaas waa ku qoran kasa u jeedid waa meesha shidaalka looga shubo marka dhanka dhag aa soo siisid qaybta shidaalka aa furmayso marka badhiga dhag soo siisid qaybtan kale koofana horo gaariga waay waa ku sugnaya mujeeda koofana horo gaariga waa loogu talagal dhagaa soo siine koofana horaa furmaayo midkaana dhagaa siine qaybta shidaalkaa furmaayo waa isla fahanna omayna albaabkaasaa ka warqabtid waxaa ku yaallo loogagi iyo qaybihii muraayadaha lagu dallacaayay albaabada kale way wada qabaan laakiin hal xabbaa ku yaalla kan laakiin afarta albaabaa lagu soo kulmiyey iyo loogooda iyo muraayadaha loogooda inta bool ama albaabadan hal mar in loog la geliyo in kilikili loo kala geliyo okay intaas waaye ila soco marka okay kan markii aad tusaale dad badan aad tihiin ama qoyskaaga soo qaadaysa ciyaal kula socdaan ilmahaaga socdaan saysan albaabka adooda ka warqabin ee u furin kanaad gelinaysa afarta albaab way xirihiin adi bisa oo fasaxi karo oo dhinacaaga ku yaalla adaa u fasaxaayo kanna waa kilikili kanna albaabadanaa ka xiri doontaa oo ciyaalkaad ku ilaashi doontaa waa kaasaa kan aan ku tuso kan waa afar dhaca gaariga ilaa fiiri waa kaasaa afar dhac iyo wobixii oo gaariga markaas toosa u socotaa oo meel ma u qallaacanaysid ama meel ma u leexanaysid afar dhacaas toosa kugu daaran yahay
qaybtan waa IC oo qaybti qaboojiyaha oo mukeefka ka dhaxdaarinaya sigaariga kan asigana mararka qaar wuxuu ka saamaxa ila aad uu ku noqono TV uu ku noqono xurba ka daara kartaa mid kale wuxuu ku xiran reediska rooti arki doona markay aan gaariga dhaqaajinayna arki doona reediska gadaal marka uu socotid inta ka arkaysa gadaal muu baanid hatta ina haad ka fiiriska baa ka fiirineysa oo arkaysa reediska gadaal kan ila aad uu waa taqaana ida aad ku soo gali doonto qabo doona taas kore waa saacadi maxaa kala ku dhaala mustaan waa u jeeda haddii waxaan diyaar u nahay ina gaariga dhaqaajino oo dhaqaaqi aan ku wadno ila socod wanaagsan qaybtan bush abaalnaa warqadaha iyo waxyaabaha yaroogu loo baahan yahay la gashtaa kadibna iska riixaysa qaybtan qaybta jaajarka la gashanayo MP3-ga waaye gaado ugu talagaleen qofkii sigaar cabana waa kana booskan oo gashanaya asayna sidoo kale MP3 waa laba MP3 oo qaba labadaas godgod ka aragtida gashanaysa jaajarna waa isticmaali kartaa waxaana isticmaali kartaa hadda waa kaasa godkiisa jaajar iyo MP3 ninkii haysta labadaba uu gashan karaa waxyaabo kale oo jiraan oo aragno oo ku gali doona bismillaah haddu waxaan bilaabayna aan dhaqaaqna bilaabayna isku dayayna ina dhaqaaqna rabna bismillaah furiya bilaabayna ka bilaabayna gaarigu inuu kacsan yahay bismillaah wuxuuna calaamada sheegaa hadda inuu baakin ku jiro baakin inuu ku jiro sheegaa tusaale hadda fiiri saa ujeedin waa qof fadhiyo oo nuuxsanayo boodboodayo wuxuunu sheegaa inaan suunka xirano oo rabaa laakiin annaga de maadaama cashir aan bixinno safar dheerna aan u soconin ma u baahayn aa iska boodboodo sidiisa laakiin markasta wuxuu kuu sheegaa inaan suunka xirato digniin uu ku siinaa digniin marka aan bilaawno marka awalan intaan wax kala qabanin baaburka baakina noogu jiraa inaan socono u baahan nahay hambariga dejinina horta waa muhiim badhanka inaad la qabato markaad dejinaysa badhankaas aan la qabanay markaas uu kuu dega kadib waa yahay waxaa u baahanaha inaan reefisga aan u baxo si aan jidka isugu toosiyo reefisa igu jiro waa kan waa arki kartaa gadaasheeda wixii joogo sheego waa inuu gaari kale iga taagan yahay sheegaa saabiska hadda qof okay hadda gadaalaa u soconaa bismillaah okay waxaan u baahanaa marka inaan hor u dhaqaaqno dhiidi aan geysanay dhiidiu joogaa gaariga jaaha doono dhaqaaqay 10 daqiiqo okay dhiidi noo joogtaa hadda waa soconaa waa soconaa sheer la badan loo baahan afka hore leena ka taabataa muhiim ku e muu baahane socotoo e maasha allah ninkii activiska asiga labadiisi gacan halkiisi gacan oo iskaga wadanaa kale muu baahna marsha badan inaad gelisid gaarigaan automatica ah wuxuu ku fiican yahay hal marsha basaa gashanaysaa oo dhiida e wixii kale asigaa shaqada kuu qabanaya ma u baahnid ba adi inaad ku daashid ku mashquushid hadda saa ujeedid dhiida basa igu jirto ani caadi aan iskaga socdaa midda kale deganaana iska muujisid markasta aad dhaqaaqaysana aad bisiga ku dhaqaaqdid markaad meelaha dadka saaxiibadaada aada sheekaysanaysidna aadan sheekadooda iyo aadan gadaal aa usoo fiirinin deganaha aad iskaga socotid kaamirada hore haddana reefisa u qaadaynaa waxyar meesha inay aftiintaan dareema okay markasto wuxuu ku tusaa asi gadaal kaamiradan yar waxay ku anfacee meelihii aa heedadka aa ka fiirfiiri lahayd ama gadaal aa fiirfiiri lahayd awalan horta gadaashaada wax ku jira horta kuwa waa arkaysaa hadday dad joogaan haddoo baabuur kale joogo haddii wax uu joogo dhan buu ku tusaa horta kow middaasuu kaa saamaxaa taaniyan midda kale labada haad waa inaad fiirsataa oo waa tii hore aa ugu sheekeyn jirnay aadan keligiiskan isku halaynin aa haadkadana ku dirsatid aad ayagana fiirsatid wixii kusoo jiro gaarigaas inuu idhow yahay in kale jaa sidaasaan ku arkay okay
ديدا كسننا ديدا جوكا هذا وان دقائقنا وبانا نكيرت يا قانو لبد استرس لبد قعنا صاص وصارنا استرسنا الا التحدي لو سمينا بياتيشن وسمينا مركي اب سفي عبرت كدب بلابك تاعنا هل قعن كوريجيسي اما عاد كوديت لكن مركي اي كو عصبت هاي مركز تو حكورنا لبد قع اسكيجيسي حتى جاريغا اس هل لو بلا كو فايسو مركي قار دات كان ارفع وحي اوتوماتيك او دوربيدان هل لو بسا كو انتو عيسو مو باهنيد ان دور لوغود لبا لوغود كما رتا اسيدنا ولا بشيء اللي لا شقينا بس ما شاء الله مسوجدين مركز هادين ان قدسنا 10 كيلو ريفسكي ديدا جوكتا مركز تو هذا مركز هذا وجد بريزون كي جاد ما دام مرشد ان بدل ربو بريزون هايا بريزون كاس مركز هاي وحال قبنا مرشدي وحان جينا ريفس جاد دي ارتان جي ستكور قبتي ارتان جي علامة دي سارنت هاي جاهد ويل كاس ووصوص على ما يوصوص على حقي ووصوص على جاو رينا عمري وادريمسا مركز عصو كلو كهذا سامحه أفر بوجاري عصو جلاي إن أو صو جلاي هذا جا جلاي على فوري واحد من سنة وكامير دي بيحكو حرنت هاي مرايدو الباب كمرايد دي بيحكو حرنت هاي وجد عند سلويلة وارك كرتها مركز عن سيس عنا واح شير لهذا ما هايو كذب لا بجرو جديد وعلى عمله إيوه وحي ماشي يقول كوجران إيوه أنت ريسكي أو قلك كتير جاري كلو وكالش أو كالش كينا أو كتوسع على مدي يس هذا جا وكذا مالك وحاس بورا مهستان جد في عنا هستا وكاسا دبي أم وضعي صح نده هذا كتير عنا هاي سو دريمي ست كاميرا ذاك أركي ست قال الباب كأيقدام بيو جدا لو توصلنا هستا هم بلاونا دي دان كيسنا هذا جاء دي دو إيجوغا بريزون كانوا هايا هذا وحير كاميرا وراح ده زائد أفتين مغو هيسو هاد تري دي إيجوغتا بريزون كني واهايا هاد جاء ذا بريزون أكو هايا إبما على بريغا أسكو هايا واكسو كعا ستتي واكسو كعا قاري من تخاقوا بلاوي جدا واكسو كعا واكسو نمالي أوجد دينا ومينا قارين دقائق قلي، أنا هوس صوفيري هالمر إلى فيري لقتي دوات ساعة أنا وح آن ولا مجدتو قارين وصل على مجدة وح آن هاي مجدتو قارين وصل على لكن هاد وح أبانا وحير ويسي خوه قارين وحير أو شرنا قدره وكاسا قارين صعد وصف عن قل هذا مركز تصميم يجي استعجل لكن هذا وكاسا صعد في عنه يشتي قارين عاد وصل على أوكي هذا مكيف كي أنا دارن قولي بهاي عن جسنا إيش مصري سان جسنا وتمانية سدات مكيف كعادي وقولي هلا قولي عملوا عزني قولي كان قولي وتمانية سدات إلا لا تعفر واي تمانية سدات قبوق زائد هاصل كأقول نقد بالعكس كم شقي عسي أكا أجرني أكا أقدرني أكا جنني أقدرني أوكي بعرف إذا قال وخذ هنا هذا بعرف قريب بيكون لكن يبغى جرا في سجرنا هذا سيد عادي هنا قدالو مركز تقطصا هذولك آه يسون أول فراخ وبح باور مكجرو ضد مصعدو نظيف واي واهو تا مركان ريفز في عينا قلي قرتيد ساكور خبز واقع سا مركز لفيري جاريجا أنا وح موضو شار الله موضو وانا صعدا فير سمر جاريجا قام بتكامل ذي ماو وصعدا جاريجا كان ملاد هرا كفيري واقع سا جاري وصعدا ده قدالو وصعدا ما أنا ولا أني قفك عبارتك أرض سانة لو برا قفك شير لها قبنا اللي أوتوماتيك جاري أوتوماتيك قفك شير لها قبنا اللي بس سكوت إذا أم حلو جينا أنت وبرك من كل وبراي كده ترتيبها جاري أو صعناي
استرسادنا هو سيدان قفك مركوب برتو عادي ريفز أصعدا هورا بدنا هورا بخاخ الدورنا إلا صعو ودخاخينا بيان جينا مركز تاني وكوشيك وحاهزام فرينكي أما فريزوني فرين أمز فريزوني أو إسكو إيه أصاب فرين إسكو إيه أصاب فريزون إسكو إيه نحب نفع أجد بيدي نوجبتا كي بيدي جبتا ولارك أرح لك معايا قبانا يا أركيسي سوف عمو أركيسي أوكي عند قاقنا كامرة هورا وجي وهر نوفيري okay and mid kale aan noo qodoro horta ba gaariga hadda maadaama dhidi oo joogo waxaan u baahanahay waa istaagay waa ina backing geystaan markaasna vision ku waahayaan jaa hadda backing uu jooga waa ka sa backing uu jooga hadda waxaan rawaash u xikra markaa okay aan soo noqono istaarsada imaaw san ka lagu hadlay hore ugu sheegay hadda jaa istaarsada magaca koro jira oo qaloocan yahay istaarsada soo qaloocay maxana lugta ma lugu labada lugood ma ku saxna hadda justina lugu haway saxayeen qabsashada gaariga qofna saano u qabsada gaariga qofna saano u qabsada qofna qsaano u qabsada qaybta hoos oo ka wada oo jecel yahay in meelahan godadka oo kala gashto jecel yahay qof saas oo dhaw jecel yahay sida ugu fiican waa in labadaas meel aad space haysta si ay labadaada gacmood marka shay aad aad wareejinaysid gacmaha iska soo wareeganin dadka qaarkiis waxay dhahaan taasay dhahaan gacmaha ay kala wareejistaan dadka qaarkiis taasay dhahaan dadne halkaas gacabaas iskii wareejistaan maantaan halkaas hal gacan ku filan oo dhexdaas inay ka qabsadaan halkaas gacan ku wataan oo gacanta kale waxyaabaha kale ay rabaan inay u isticmaalaan haday rabaan labada gacan ay saartaan oo sidaas ay u ilaashtaan waxaana taxadir badan inaad isteersada labada gacan ku haysid taasa taxadir badan ama inta ku hay ama inta ku hay ama inta ku hay bil shardi waa in labada gacan ay ku saaranta isteersada aad ku celisaa aad ku heysta markaas wax walba waa control kartaa gaarigaas ama isteersadaas control-keedu waa hay kartaa oo guddu ku dhacay hadii oo xoog loo soconayo ama la speed loo soconayo waxa ku fiican tahay labada gacan inaad ku haysid gaariga tusaale ahaan hadda banaanka u bixi doona cameraman-kayga anoo aad u socdo soo ku tuso
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحبي السعر كيس ماتا 10 كيني لو سعودي طحناها نوعها انت صاحبي قبل دونا سعرات دبلو حيصلي صاحبي الاسكراب بيلاك شيرتك اللي ودي دالو اليك انا محسن كو هاي اليك ورح دورن انا واحد من نغكرو تاكلات اللي نعينا عنك هلو سعرات دبلو حيصلي.